بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالية كوحر يوتيوب كانل كان فيس بيج كان يوليب قفل بفيديو وانقارو لما أنتين كل جنيد الكين وعلاها قالية وحمد الله أن سودو هذا هبين وناكسن معلوم وناكسن حلو حلو والبقى يكوتها وناكسن إن شاء الله وضيلة أدمو أصحاب تعصب وحمد قعو سننا فيديو مركو ووهري سنعر كايدة إن تشانل تسا سبسكراب غريزان بالك فرطان سألو ساعتان فيديو كان يضم بيان صديق دون إن شاء الله ديلا دمو أصحاب تعصب اللي قدر أصحاب تهرق دمانتي وحن نقعد سنة نسيدو كان الفيديو كان لايك غريسان شير غريسان كمنتيني نورا يبتان ضدي نويسان واحد تلا متصالة محيطة سؤالة موقبتان إن شاء الله ديلا دمو بإذن الله الكريم وحن سكو ديدون أنا كتوا من سؤالين أوكي أصحابي ما أنتو حنروا أنا إن كلا خلو أما إن كادل إن شاء الله ديلا دمو قضو بير ير ولا حريرة إن جرين كارلوري وحيابي يرودو بانتي نادوغاتان أوكي أولي بتمبرري أو حبر من أنتي تشينج أو أما إسبدل وين اللي جسم يجي معها لكن إسبدل يري يري أجرة إسبدل كير كوبا دو حواي إن لو حلقة بدل حل جي النتيجة ده اللي جاك رسالها وحن لما أنت ودي أكسونا هاي سيدو كرنا أنو ديار جرونا إن مي ستيل ديدا أن جاك رسالة نصو ما ما بيش سنة ستيل ديدا بدك إن يرو كمدة إن أجهين على جيابا لكن أنت أنا بدن وحن أجن هاي إن مي 8 كده أما ستيل مي aan wada diyaar garoonay oo aragnay inaan natiijada jaagareysan waa laga soo hormariyay waqtigaas waxaa laga dhigay 6da bisha ayaa laga dhigay wax sabab ay hadda u bedeleen ma jiro laakiin ayaga shaqadooda ama schedule kooda ama wax ayaga uu la xiriiray shaqadooda la xiriirin uu u bedeleen wax dhibaato ah oo gooni ah ma jiraan okay een wax sii soconayna ma ahan oo sanad walba maalin ayay ku dhacdaa mid kale asxaabta marka laga hadlayo natiijada jaagareysiga ama fiirinta inaad guuleysatay in kale ama selective lagu dhahay in kale in waxaan idiin sheegayaa bish oo dhan ayaad sameysa kareysa ilaa markaad hadda jaagareysato aad ogaato inaad selective tahay ma awlaad isla markii aad buuxileed igraala hada ma awlaad isla markii aad buuxileed DS-260 ma yacbaari qaada lahayd waxa laga yaabaa in passport ka maqan yahay sanadka doorto passport ma lagu xareystay miyaan maleenayaa passport inuu ka maqan yahay laga yaabaa passport ka arraysi waay passport la'aan DS-260 ma xareysa kareysid meelahaad miraan fileed soo ma laakiin waqtigaas oo dhan waad haysa kareysa anigu intaan hilmaamay may intaan hilmaamay ayaan June dhexdeeda aan fiirsadoon arkay markaasaan June dhexdeeda haddana passport sii raadiyay July meelahaas August meelahaasaan buuxiyaa umaleynayaa DS-260 markaan ku imaanayay asxaabta qaar sida ii garanaynin oo nagu cusub oo runtii barnaamijyo kale ay keeneen sida ciyaarihii aan life-ki aan soo gelaynay iyo waxaas oo dhan ay keeneen magacii waxaa la yiraahdaa cabdullaahi salaad maxamed waxaan ka hadli jiray fiisayaasha wadamada reer galbeedka green card loori ugu horeeyo runtiina dhallinyaro badan ayaan su-aalo badan uga jawaabay ma dhihi karo dada aniga micnaha maxaa lahaayay barnaamijyada aan dadka la xiriirsiiyo ama aan u sheegay ku yimid waayo qofna weli lama soo xiriirin oo ma dhihin barnaamijkii aan ku yimid lakin green card loori dad badan oo soomaaliyeed ayaa ku yimid dad badan selected noqday inta selected ka noqday ayaa jira laakiin aanan si tix raacin anoo iska mashquulsanaa ogeed okay marka isbedelku waa kaas waaye bisha stated waa laga soo wareejiyey waxaa loo soo bedelay insha allah hadii laadmo bisha lixdeeda may lixdeeda loo soo bedelay sidoo kale asxaabi waxaa jirta in cases-ka la badiyey sanadkan oo 55,000 laga dhigay meesha ay ka ahaa jirtay 50,000 cases ay ka ahaa jirtay case iyo individual winner maxay ku kala bedelan yihiin horta individual winner oo DV program maba jiraba case winner bisaa jiro case winner markaad noqotid casekaas dad badan ayaa ku keeni kartaa caruurtaada xaaskaaga ayaad ku keeni karaysaa hadday jiraan caruur kale oo xaasas hore kuu dhaleen hadday jiraan caruur niman hore macnaha maxaa lahaayay aabayaashooda yihiin oo aada haysatid waad ku keeni kartaa waxaas oo dhan aslongaas ay caruurtaada yihiin waad ku keeni karaysaa laakiin waa qaraabo goyso waalid iyo walaal intaba ma ogola inaad sheegato waa caruur iyo xaas dase oo ciyaal aadad waa dhashay iyo macnaha maxaa lahaaya xaas aad qabto xitaa haddaad isku daydo inaad tiraahdo mid aad habeenr intaa kusoo dhexqariso ma awoodid waayo baaritaan adag ayaa lagu marsiinayaa xilligay dhasheen su-aalo badanaa kaaga imaanayo haddii aad rabto macnaha maxaa lahaaya maalinta interview oo kale oo su-aalaha noocaas lagu weydiinayaan ka hadlaaya comentiga ayaan ku dhaafi doonaa video ka hadlaaya sida interviewga loo maro maalinta interview waxaad filanaysa waxaas oo dhan insha allah hadii laadmo aad arki karaysaan okay insha allahu channelka haddii iyo wixii ka dambeeda waan ka shaqayn doonaa hadii laadmo annagoo weliba lacag ka sameynay channelkeena lacag ma sameeyo waad aragteen oo maleynayaa waa lagala noqday monetizationkii ayaan dhaxo videos aan soo dhigaya iska soo dhigaayay nin aan ku qaraabo dhahaya waxyaaba wuxuu iska soo dhigay runtii xadka ka baxsan oo siyaasada iyo wax noocaas soo dhigay kadibna dagaalo iyo waxba soo gelisaa saana laga noqday haddana waan u dagaalamaynaa insha allah hadii laadmo caseska marka waa kaasaa
55 cases laga dhigay meesha uu ka jiray 50 cases ka jiray marka waxa ku keenay kareysa 15 qof ah hal case ku ima kareysa hadii 55,000 cases ay guuleystaan macnaheedu ma aha konton iyo 5 qof konton iyo 5 kun oo qof kaliya ku ima kareysa ma waxa ku ima kareysa konton iyo 5 kun oo lagu dhuftey 15 ku ima kareysa waxay ku xiran tahay qofkaas iyo reerkiisa guuleystay inta caruur uu leeyahay inta xaasas ma aha day waayo ayagu maba ogolaba in xaasas badan maba ogola marka hore lagu weydiinayo xaluul ama xaasas badan leedahay waaba lagu diidayaa marka hore sharciga Mareykanka aad diidan ama qolooyinka sharciyada aad diidan marka hore aanba xaasas badan laga yeelin waalid iyo walaal lama ogolaan dhahay sidoo kale caruurtaada oo keeni kareysa caruurta aad keenaysan sidoo kale waa inay ka yarihiin 21 sano aysan xaas ahayn oo gabadha la qabin oo aysan caruur iyaduna aysan lahayn fahmiisa ama wiilkuna sidoo kale okay marka caruurtaada oon xaas ahayn ama macnaha maxaa lahay aan la qabin ama isagu wax qabin ama aan caruur lahayn 21 ka yar waad ku keeni kareysaa xaaskaagana waa keensan kareysaa waa inta labada arrinaan rabi inaan idinka update karayo midi kale waxaan rabi inaan idiin sii sheego de inaan imaanayo oo horudhac ayaan u ahay videos badan oo kala duwan ayaan horudhac u ahay video aan horudhac u yahay insha allah hadii laadmo su-aalihiinana waa fiirfiiri doonaa su-aalaha isoo weydiiyo insha allah hadii laadmo comment sectionka su-aalo badan igu soo weydiiya si aan videos uga soo sameeyo insha allah hadii laadmo khayr badan ayaan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.